كل هناك سوق صار وذا برمج كان الحقا دوندا وكل سوق بدنه ربعنا ذي بلا مسدة يدقل كستا عقتري وعلي تقول ترى قدونا ترك بغلال ديرة أمريك وصوص عري وأديك سدان عندما عرك تركيا دب وفرورة يا سوء عصرية يا كد مركي ترك وجوجل درستي طلبك وقدر البضي مريكا كا عصرية تديرة F 16 هلك مريكا كو عصرية يا كريكا رئيس وزراء لفك بي باكستان عمران خان ومركا لدب قصة الله بني سياسة باكستان وعنو قول اوكا قالي عد بحين تكل سولي دي اي قبل كبنجب كدب دقالك عراق سيدا او بدلي سياسة ايه راق الباتكا ويجيقا دقالك اي يوكرين يروش او بدلي لمان جانا لدي سي دقالك اي دلك يوكرين سوا مقا عباي جانا لو عصبي وعنو يوكرين اي عبسي كمو جسي لبا تدو عصب اي كسو وجهان iy macluumaad kale oo muhiim ah dagaal qadaal ee ka socda Ruushka iyo Ukraine gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi waxa dhanka kale laga cabsii qaba in Ukraine uu ku soo wajahan yahay weerar soo dagaal ah oo ka yimaada Belarus wasiirka difaaca Ruushka ayaa warbixin maalmaha ku sheegay in dagaalka Donetsk uu si guul leh ku socdo kooxaha Wagner Group ee ka dhaca dagaalmada ciidamada Ruushka ayaa tan iyo maalintii shalay waxay ku celinayeen in la wareegan gacan ku haynta magaalada Solida isla markaas ay bilaabeen inay ka nadiifiyaan xaafadaha magaalada hadhaadiga ee Ukraine. Websiteka military ee fadhigiisa yahay Ruushka oo lagu magacaabo Reba ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Wagner ay si buuxda ula wareegeen magaaladani, taas oo adeegi jirtay difaacyada horumarsan ee ciidamada Ukraine oo ay ku lahaayeen duuleedka magaalada Makhmud. Tan iyo xagaaga Ruushku wuxuu isku dayay in gacan bira uu ku qabto qaybta ka tirsan gobolka Donetsk kad markii ciidamadaas ay la kulmeen dib u dhacyo waaweyn oo saabay in madaxweynaha Ruushka Putin uu ku dhawaaqo abaabul boqolaalkun oo ciidamada si kastaba ha ahaatee wasiirka xogaha wasaaradda difaaca Ukraine ayaa xaqiijiyay in ciidamadoodu wali ay ku sugan yihiin magaalada Solida inkastoo xaaladdu ay adag tahay dagaalka ugu baanaa ee ugu darnaa wuxuu ka socdaa maanta Solida ayuu yiri saxafadeed u soo saaray wasiirka xigeenka ee difaaca Ukraine inkastoo xaaladdu ay adag tahay haddana askarta Ukraine waxay ka dagaalamayaan goboodii sarkaal military oo Ukraine ayaa inta ku daray intirada cutubyada military ee Ruushka ee Ukraine ka dagaalamaya ay kor u dhaafeen 280,000 askari waxay aaminsan yihiin in Moscow ay isku dayayso intiseeda istaraatiijiyada ee wajiga labaad ee military wuxuu sheegay in ciidamada Ruush ay isku dayayaan inay ka gudbaan khadka Ukraine oo ay hareereeyaan ciidamadooda waxaa kale oo ka hadlay wasiirka xugeenka ee difaaca ee Ukraine suurtagalnimada khatar kale oo Ukraine ku soo wajahan oo uga imaanaysa Belarus oo ah waqooyiga ee dariskiisa. Wasiirka difaaca Belarus ayaa sheegay in waftu uu hoggaaminayo taliska ciidamada dhulka ee Ruushka booqasho uu ku tagay dalkaasi si uu kormeero diyaargarowga dagaalka ee ciidamada isku dhafka ee halkaa ku sugan. Booqashada ayaa timid kadib markii Ruushka uu magacaabay saddex sarkaal oo sare oo hoggaaminaya dagaalka Ruushka ee Ukraine iyadoo la bedelay saraakiisha hore. Saddex ku xigeen ayaa noqon doona taliyaasha cusub ee ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Moscow iyo xulufadeeda ugu dhow ee Belarus ayaa xoojiyay ciidamadooda ee wadajirka ee ku sugan Belarus. Waxay qorsheynayaan in halkaas ay ku qabtaan dhul tusa military oo cirka iyo dhulka ah oo bilaabin doona isniinta soo socota. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo qayb ka ah talaabooyinka taxanaha ah oo Ukraine ay uga digtay madaxweynaha Ruushka Putin inuu isku dayo inuu isticmaalo Belarus si weerar cusub oo dhanka dhulka ah uga soo qaado Ukraine oo uga imanaya waqooyiga. Isagoo ka hadlaya wajiga dagaalka ee Ukraine, wargeyska Faransiiska ee Le Monde wuxuu sheegay 20 sano kadib duulaanka Ciraaq, dagaalka Ukraine sida uu bedelay maskaxda ee reer galbeedka. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa Faransiiska wuxuu sheegay in Mareykanka iyo Yurub aysan gaarin isu soo dhawaansho la mid ah sida hadda ay yihiin sabab la xidhiidha taageeradooda ay hayaan Ukraine. Kadib markii gabi ahaanba uu go'aay xidhiirka ka dhexeeya, ilaa la sheegay in Mareykanku uu ka sii jeestay iyadoo la tixraacayo qaadashada ee dagaalka ee Mareykanka iyo Yurub oo door biday siyaasad nabdoon. Tafdiraa guud ee wargeyska Faransiiska ee Le Monde ee shaaca ka qaaday in Mareykanku uu dagaalka u arki jiray fursadiisa, halka reer Yurub ay ku tirsanaayeen xidhiirka ganacsiga ee caalamiga ah dunida si colaadaha hubaysan ay uga fogaadaan xiriirada caalamiga ah dartooda.
waxay ku riyoon jireen nabad waarta oo dhirigelisay falsafadda ee siyaasadooda halka Mareykanka ku dhaganaa aragtidiisa ee adduun fooda ah. Kadib maanta oo kale 20 sano ka hor dagaalka Ciraaq oo kala qaybiyey labada qaaradood, dagaalku wuxuu noqday mid qof walba miiska keenay Ukraine. Jarmalka oo ah hoggaanka Yurub aan lagu muransanayn ayaa hadda u hoggaansanaatay cadaadiskeeda Mareykanka sababtoo ah saameynta duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo sidoo kale cabsida Yurub soo wajahday. Waxaana isku dubaridaysaa hoggaanka ciidamada Yurub taas oo hore ay u samayn kari weyday Jarmalku 20-kii sare ee lasoo dhaafay. Majalada Faransiiska ee Le Monde ayaa sheegtay in markan oo kale Yurub ay u baahnayd ra-iisul wasaare hore ee Jarmalka Angela Merkel sababtoo ah waxay ku qaadi lahayd gacmaheeda Yurub waxayna dhigi lahayd beel bannaan. Waxay la macno tahay inay ka tegi lahayd raaxada damaanad qaadka dadaalka milatari ee Mareykanka ee danihiisa. Sida uu arko qoraaga Faransiiska, Mareykanku wuxuu ku fidiyey siyaasaddiisa Aasiya ilaa Jabaan, kuwaas oo qaatay caqiido cusubi oo difaaca bishii Diseembar ee lasoo dhaafay kadib markii ay la kulmeen cabsida ee dagaalka Ukraine oo dhiirigelin karta hanjabaada kale oo uga imanaya dalalka kale sida Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Qoraaga hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey in isbeddelka Yurub uu noqday mid lama huraan ah, taas oo ay ugu wacan tahay sannado badani oo istaraatiijiyad la'aaneed oo ay soo martay. Dhinaca kale, isbahaysiga ra-iisul wasaarihii hore ee Pakistan Imran Khan ayaa ku guuleystay codka kalsoonida baarlamaanka ee Punjab, taas oo ah guusha ugu dambeysay ee doorashada hogaamiyaha mucaaradka caanka ah inuu horumariyo doorashooyinka soo socda siyaasaddiisa. Afhayeenka golaha Maxamed Sabtiin Khan ayaa natiijada ku dhawaaqay fadhi ay qaateen in ka badan saacad. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha Pakistan Shahbaz Sharif ayaa qaadacay ka qaybgalka fadhiga iyo uga damacsanaa in si sharci ah loogu tartamo codeynta. Waxaa xusid mudan in 9-ka bishii Abriil ee sanadkii hore ay mucaaradka baarlamaanka ku guuleysteen in kalsoonida ay kala noqdaan xukuumaddii Khan, taas oo keentay inuu ku eedeeyo shirqoolo lagu afkinbinayo dowladdiisa. 2 maalmood oo keliya kadib, baarlamaanka ayaa doortay xukuumadda cusub oo ay ku jiraan wasiirro ka tirsan xisbiyadii la riday ee xukuumaddii Imran Khan. Waxaana ra-iisul wasaaraha loo doortay Shahbaz Sharif oo ah hogaamiyaha xisbiga ee Pakistan Muslim League ee garabkii Nawaz Sharif, taas oo ka dhigtay Imran Khan wuxuu ku tilmaamay inay tahay dowlad la soo dhoofiyey. Dabadeed Khan ayaa ka faa'iidaystay dhaqdhaqaaqa wadooyinka si uu dhiirigeliyo shaqada shirqoorka iyo fargelinta dabadeed si uu u abaabulo taageeradiisa oo u dhibaateeyo xukuumadda cusub, isagoo rajaynaya inuu ku qasbo in la qabto doorashooyinka waqtigooda, taas oo aan dhicin ilaa hadda. Bishii Noveembar ee la soo dhaafay, isagoo ku guda jira raadintiisa yoolka siyaasadeed, Khan ayaa la isku dayay in la dilo gobolka Punjab, taas oo ka dhigtay qalalaasaha siyaasadeed inuu galo mugdi, gaar ahaan kadib markii Khan uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil sare oo sartoonka militariga Pakistan ah inay ku lug lahaayeen isku dayga dilka. Khilaafka Pakistan ayaa weli ah mid xoogani oo ka dhexeeya dowladda Pakistan ee talada haysa oo hogaaminaya isbahaysiga ee dhinacyada badan leh iyo mucaaradka hogaaminaya Imran Khan. Dhanka kale, warbixinada kale ee diblomaasiyadda caalamkana, Tamil Kotel, maareeyaha guud ee warshadda Turkiga ee Turkish Aerospace Industry Thai, wuxuu sheegay inay jiraan dadaal Turkiga uu ku doonayo inuu ku horumariyo diyaaradaha F-16 ee ciidamada cirka ee Turkigu ay adeegsadaan kadib markii guuldarro uu kala kulmay barnaamijka uu ka codsaday Mareykanka ee casreynta diyaaradaha dagaalka F-16 iyo ugu yaraantii 4 ka mid ah diyaaradaha dagaalka F-16 ee la casreeyey. Wuxuu ku dhawaaqay in Mareykanku u ogolaaday Turkiga in si iskiis ah uu qayb uga qaato casreynta diyaaradaha F-16 ee adeegsanayaan ciidamada cirka ee Turkiga. Kotel ayaa sheegay, "Waxaan ugu jawaabnay Mareykanka, waxaan ku haminaynaa tani inaan nahay awood muhiim ah oo soo saari kara casreynta diyaaradaha F-16. Kotel ee shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta shirkadda Thai waxa xubnaha saxaafadda uga warbixiyey hawlaha shaqo, isagoo muujiyey in injineeriinta ee Turkiga ay wadaan tallaabooyin la taaban karo mashaariicda ee gudaha ee Turkiga. Wuxuu sheegay in mustaqbalka shirkadda Thai
ay qaabayn doonto mashruucyada asalka ah ee gudaha Turkiga laga fulinayo oo beddeli doona ciyaarta, isagoo sheegay in ujeedadu ay tahay inay ka mid noqdaan 10 shirkadood ee difaaca hawada sare ee dunida kootil ee carabku adkeeyay inay gaari karaan yoolkan Turkiga si dhaqso ah, isagoo tilmaamay in mashruucyada ugu muhiimsan ee Turkiga ay ka mid tahay horumarinta diyaaradaha dagaalka ee hawada si uga kaaftoomo dhammaan diyaaradaha ee Mareykanka. Waxaa si gaar ah u taabtay mashruuca ee dhismaha Turkiga uu wado sida diyaaradaha helikopterka ah Cockpit, diyaaradaha Anka, iyo sidoo kale diyaaradaha Hawkas. Wuxuu sheegay in saldhig ay u yihiin difaaca cirka ee Turkiga. Madaxa Etay ay sidoo kale muujiyey in matoorada ee diyaaradaha F-16 dib loogu casreynayo sidoo kale Turkigu ay soo saartay. Wuxuu sheegay, waxaan samayn karnaa qaybo badan oo ka mid ah diyaaradaha F-16 oo casri ah. Madaxa shirkadda difaaca hawada ee Turkiga Etay ayaa sheegay in ka hor Turkigu inta aysan gaarsiin sanadka 2023-ka dhowr qaybood oo u badan diyaaradaha helikopterka iyo daroonka cusub ay ku guuleysan karto in wax badan ay ka bedesho diyaaradaha F-16 ee hadda ay adeegsanayaan ciidanka cirka ee Turkiga, taas oo ahayd caqabadda ugu weyn ee haysata Turkiga kadib markii dalka ay xifaaltamayaan ee Gareega Maraykanku u ogolaaday inuu casreeyo diyaaradaha F-16, taas oo walwal ay ka muujisay Turkiga. Kootel ayaa shaaca ka qaaday in hadda Maraykanku oo Turkiga u fasaxay inuu beddeli karo diyaaradaha F-16 haddii uu leeyahay tiknoolajiyadooda. Wuxuu ku dhawaaqay in ka badan 10,000 oo injineer oo Turkiga ah ay mashaariicdani qayb ka noqon doonaan ilaa laga gaaro sanadka 2024-ka. Dhismaha diyaaradaha qaranka ee Turkiga hadda ay wado, Kootel wuxuu sheegay in waayo-aragnimada ee Turkiga ay keentay in matoorka diyaaradaha lagu rakibo TFX oo ah diyaaradaha casriga ah ee qarsoodiga ee jiilka 5-aad ee Turkiga, isagoo ka jawaabay su'aal ku saabsan hagaajinta diyaaradaha F-16 ama casriyeyntooda. Temel Kootel, madaxa shirkadda Thai, ayaa yidhi, "Diyaaradahani waxaan u farsamaynay, waan ku fulinay, annagu adeegsanayna dhammaan qalabkeena tiknoolajiyada." Waxaa kale uu sheegay inay ka dhigan tahay haddii Turkiga uu bilaabo mashruucan uu ku casreynayo diyaaradaha F-16 inuu uga maarmo Mareykanka dalabaadkii uu uga dalbaday heshiiska uu ku kacayay $1 billion oo ku iibsanayay 4 ka mid ah diyaaradaha F-16 iyo casreynta dhammaan diyaaradaha ay adeegsadaan ciidamada cirka ee Turkiga. Waxaa kale oo madaxa duulista hawada ee Turkiga Etay uu sheegay in Turkigu hadda ay noqotay mid ka mid ah wadamada ay uga yimaadaan injineerinta dabadda, wuxuuna sheegay intaasi guul ay u tahay Turkiga inay ka mid noqoto wadamada ugu waaweyn ee tiknoolajiyada iyo qalabka injineerinka oo injineerinta dunidu ay soo shaqo tagaan. Xogeena wanaag intaa dhexwaa kale soo gudbi doono nolol kulanta ee ilaa xogta shiine daqiiqad kasta.